gis nga gaantu ko xobo ana ku jeedo. Ok waa sabera adigana waa sabere waa sfrere war adi horta hala gaare adi igu qaba gacanta anima ku dhihin sfrey mogt laakin s gacanta igu qabaan kudha gacanta haddaan kugu qabto laafka aan soo dhigo adigana waa sfrene haddaan kaa badiyo ani dhegeyso aanan gacanta kugu qabanaa haddaad rabtid laakin sfrey ma weligeeba lama farayne maya ani haddaa dhahda ku qabo haddaa idhahda waa ku qabanaa laakiin adigana adigana laafka ka kala feedid waa cada isku fareene laafka loo jeedo farmaso caysaday maya fiiri waxaan wa fiiri waxaad ay hay weydinaane waadaa waa kaasa maya ma dhihin gabsaarta kalix baasha ku xeri kalix ok saadhe marka fadhi waa dhaha ma dhihin exact si sax u samey si sax u samey waa dhahay de in aad ergabeysi maya ok exactly hadda waa gabsaad dhinaca kale uu leex saan dheh okay waka bes ha okas my dawadhahayde what the fuck 10 second 10 second aku hayna 10 second tisaki mano firya 10 second aku hayna sideed sagaal toban okay marka aga xishoode hay ha start neo kaga xawrdada aku raaxaysanaysay ka hada maliyadan ayaa ka soo shaqaysay ada warka iska dhaafa okay ciyaartan mid kuyiri waa duubay oya fiiri ciyaartan marka hadii dadka commentiga waxay ku dhahaan sameyna diyaar mate haya socahe ooyinta nigiday maanaa gubsaste maya nika ahayd maano maya ana xusuu ku xirnaa saana dhehe waadaa waa kaasa maya ma dhihin gabsaarta kalix baasha ku xeri kalix okay saadhe marka fadhi waa dhaha ma dhihin exactly si sax u samey si sax u samey waa dhahay de in aad ergabeysi maya okay exactly hadda waa gabsaad dhinaca kale uu leex saan dheh okay waka bes ha okas my da waa dhahay de what the fuck 10 second 10 second aku hayna 10 second tisaki mano ayaa shaqeeya daniyo maya fiiri 10 second aku hayna sideed sagaal toban okay marka aga xishoode hay ha sid okay aga ma kusiiba masal uqan soo siiba ma okay dadka go'aanka garan waa hay camera laafka ha ku siibin u kaadi luuqa gal soo siib surwaalka
موجودة. لان ليرنمو مايا انا سوربت انكلا كروقات لو كروقات واك سوسيم ماي كروقات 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 تاكا ودا انا بكشري موجودة دابي جدا لكن كروقات لو عارغنا عجلدا عارغنا الى جلبها عارغنا أنا كوسني وسروال كسيبة يقتلوا سيب. إلى سروال كشنا هالبوا وجدة وجدة سروال نكشنا سروال قاك. سروال كم صار قاعد يوسق قبل هداي سام كوسق قبل هاي. سروال كقاعد صار يوسق قبل. سروال كاس كم بحسي توسي. أنا فا. واكلا. Yes. تاك دام فارني. أنا دايما بقول تاكي. عمر في ديسني. ما. واكاس. سروال واكاس. دير إلى دحوك سوري دير عن تسينا حيران ته ما تسكر تا شوف يا تسي دير يعني ما أكيد دير عينا حيران ما قاعد هذا واضح أتوم إما إلا يقطع يعني إلا يران تي ذوان عمر ولا عيونك سود دي لحتى ميال جري هاي هاكنا ثانك يو تن عيار سوق ابي لا بص ده بدي مش سؤال ده بدي مش سؤال ده بدي مش سؤال ده بدينا حاجه حفله عندي ده بص في عيال سؤال كاميرا ده بدي سؤال كاميرا ده بدي سؤال دي عندنا حاجه حفله الله بدي سوق ده واقف سكت سولوش ايه خمسة ابو ياه سولوش خمسة ايه ياه نكت بصا دوب لا ايه ماما كم تسوك سعدي فطول سعدي اوكي جاب ساعه كرو قاد مسرح سكر الى جنب الى جنبها جاي الى جنبها جاي اوكي ساعه طويله ساعه لعبه كرو قاد ساعه لعبه كرو قاد dadka kumantiga dhinacaaga soo marayaan haase xaq oo yine nin rag iska dhigo laba xaniin yahay gus ku yaali ila ciyaarniyo naga daacana calanka what the fuck ana aad ka joojir raay markaa igreys waxa ay ku jisoo sameena fadhi ana kuma aad ktib xujukoogu muxiraaya dadka kumantiga waxa ku xujigu xujay ilaa ka calniyo nin iska dhig raga dadka kumantiga waxa kugu soo xukumeyaan asmeene war ani waxa igu xujaysta ma idha ma jiro tana igu culayska badan naasaaga saani waan sibey xarabta oo kale oo baad iska badan ku wasa dadka kumantiga dadka iyo gaar nooc ah gaar horto maya dadka kumantiga waxay kugu soo xukumiyaan ayaad sameeyaysaa Yes, thank you, bro. Ola, lo, ma hadsanta.
thank you bro. ولا لو ما هتصنتها.